warsaxaafadeed kasoo baxay qasriga madaxtooyada somaliland oo nuqul ka midi usoo gaadhay xafiiska warqabadka ee muqbaahiya caalamkaee badda astoon 4 tv ayaa waxa uu ahaa wareegto madaxweyne muuse bihi cabdi ku soo saaray, islamarkaasina uu ku shaaciyey in xukuumaddu la wareegtay hantidii dowladda ee haamaha berbera amniga iyo baarkinka madaarka caalamkaee cigaal international. Waxaana wareegtadu dhignay sida tan: markaan arkay buur madaxweyne qodobka 9aad ee dastuurka jamhuuriyadda somaliland, oo markaan arkay buur qodobka 14aad xubintiisa koowaad ee qodobka 4iyo 10aad xubintiisa koowaad ee dastuurka, oo markaan arkay buur qodobka 3aad 2x2iyo 32g iyo 3iyo 32b ee xeerka hay-adaha duulista madaniga ee xeerka la dhibic 7/2017, markaan arkay buur qodobka 6aad ee xeerka takaalifta amniga madaarka ee xeerka la raa dhibic 16/2017, markaan garwaaqsaday buuri in daryeelka iyo ilaalinta hantida guud ay tahay waajib saaran xukuumadda, hantidaasi oo haddii loo baahdo lagu wareejin karo oo keliya sharci waafaqsan dastuurka sida ku cad qodobka 12aad ee dastuurka dalka, markaan xaqiiqsaday muhiimadda ay leedahay la soo noqoshada hantida dowladda oo ilduuf sharci ku jira habka loo wareejiyey, maadaama aanu jirin xeerka iskaashiga dowladaha iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee BBICT, markaan arkay buuri muhiimadda ay leedahay in dowladdu la soo noqoto hanti ahaan iyo maamul ahaanba haamaha shidaalka ee berbera, adeega amniga madaarka caalamiga cigaal iyo baarkinka madaarka cigaal sababo amni iyo dhaqaale awgeed, markaan xaqiiqsaday buuri in sii wadida heshiisyada lagu wareejiyey adeegyada bulshada ay xukuumaddu ka mas-uulka ahayd aanay jirin danta guud ee qaranka, islamarkaasina ay ka hor imanayaan waajibka xukuumadda ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo uga faa'iidaysiga danta guud, markaan helay buuro tala soo jeedinta guddida dhaqaalaha iyo horumarinta ee heer qaran iyo tala bixinta sharci ee heshiisyada dhex maray xukuumadda iyo shirkadaha BOG, SRM iyo EBASS, waxaan go'aamiyey buuro madaxweyne muuse bihi cabdi: kow, in la buriyo heshiisyadii lagu wareejiyey adeegyada haamaha shidaalka BOG, adeega amniga madaarka SRM iyo adeega baarkinka madaarka cigaal ee EBASS; laba, in xukuumaddu gebi ahaanba ula soo noqotay si sharciga waafaqsan maamulka gacan ku hayntii adeega iyo qalabkii haamaha shidaalka ee berbera amniga madaarka caalamiga cigaal iyo adeega baarkinka madaarka caalamiga cigaal ay gacanta ku hayeen shirkadaha kale ah BOG, SRM iyo EBASS; saddex, in wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska, wasaaradda horumarinta maaliyadda, hantidhowrka guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha duulista hawadu ay keenaan qiimeyn dhab ah oo la xidha dhaqaalaha shirkadaha BOG, SRM iyo EBC ku maalgeliyeen haamaha shidaalka ee berbera amniga madaarka caalamiga ee cigaal iyo baarkinka madaarka, soona xaqiijiyaan dhaqaalaha ay ka heleen; afar, in wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusaysa ka gutaa waajibkooda sharci ee fulinta qodobka kor ku xusan in shaqaalihii ka howlgelayay adeegyadii ay shaqadooda sidii u sii wadan doonaan si caadiya. War-saxaafadeedkana uu ku xardhanaa islamarkaasina uu ku seexnaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka muqbaahiyaha caalamkaee badda astoon 4 tv. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbaahiyaha caalamkaee badda astoon 4 tv, magaalada Hargeysa.